بسم الله الرحمن الرحيم استاذك وافس ما سين هي ان waxaan isugu nimid maanta inaan ka hadalno oo aan baareyno oo diidno tacadiyada u dambeeyay oo noocyo kala duwan isugu jira hor istaag leh xarig leh handadaad leh oo ka dhana xorriyadda warbaahinta iyo saxafiyiinta soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ka shaqeeya magaalada muqdisho 23kii bishan aan ku jirno magaalada muqdisho saldhigga degmada dayniil waxaa lagu xiray saxafiga la yiraahdo anas maxamed soomane oo u shaqeeya telefishinka rais waxaana xariggiisa amray fuliyey afhayeenka ciidanka booliiska cabdifataax oo kaashanaya taliyaha saldhigga degmada dayniil sababta loo xiray wariye anasna waxay tahay inuu ka soo warramay dhacdo xanuun leh oo qoys soomaaliyeed laba ka mid a gabdhahoodii ay waayeen oo booliiska ay u cawdeen oo ay sheegeen in ilmahoodii ay la-yihiin halkii caawimaad ay heli lahaayeen qoyskaasi waxaa markii ugu horreysay afhayeenkii booliiska uu xiray oo amray in la xiro wariyihii arrintaa ka hadlay kadibna waxay handadaad ciidanka booliiska ugu dareen qoyskii dhibaatada ku dhacday oo labadii gabdhood ee dhibanayaashaha iyo aabbahood oo la yidhaahdo cabdulaahi cismaan abkow la xiray taas waxay muujinaysaa booliiska soomaaliya gaar ahaan kuwa magaalada muqdisho inaanay shacabkan u haynin amni iyo nabadgelyo ee ay u hayaan keliya handadaad iyo cagajugleen mana aha markii labaad oo dad muwaadiniina oo dhibanayaal ah oo warbaahintu dhibkooda ka hadashay inta warbaahintiina la weeraray dhibkiina dadkii muwaadiniinta ahaa dhibka gaarayna handadaad loogu daray waxaa ogtihiin dhacdadaas dhacdada ka horreysa waxay ahayd tii ka dhacday degmada howlwadaag oo qoys soomaaliyeed oo burcad ay heshay hubaysan oo booliiska u dacwooday saxaafaddii ka hadashayna la qaqabtay la xiray wariyaashii ka socda radio risaala qoyskii dhibaatada sheegtayna lagu qasbay inay mar kale hadlaan oo muuqaal laga duubo sidaasi la mid a ayaa mar kale qoyska degmada dayniilana lagu sameeyey arrintaas aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay sababtoo ah waxay muujinaysaa in dadku ay hadda kadib ka carari doonaan inay cabasho keenaan oo ay dhibka sheegtaan ayay ka carari doonaan warbaahinta sababta loo beegsanayan waxay tahay in la aamusiyo oo aysan ka hadlin dhibaatada jirta xilli amni darrada ka jirta caasimadda ay sii badanayso dhacdada ku xigta waxay tahay maalintii shalay ee ahayd 7-20-ka bisha saxafiyiin ka socday warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan ayaa laga hor istaagay inay ka soo warramaan dhacdo ka dhacday degmada dharkeenley halkaasoo la sheegay qarax inuu ka dhacay sida warbaahintu ay qortay saxafiyiintu meesha tegayna waxaa loo diiday inay ka soo warramaan ama dhacdadaas ay soo sheegaan sida xaqiiqda u jirto amarkaasna waxaa bixiyey oo hor istaagga ah booliiska degmada dharkeenley waxaana goobta ku sugnaa taliyaha booliiska gobolka banaadir farxaan qarole oo isagoo bixiyey amarka sidaa xogta ku helnay hor istaagga saxafiyiinta lagu sameeyey horeyna aan u ogeyn tacadiyada isdaba joogga ah iyo dulmiga uu ku hayo saxafiyiinta soomaaliyeed ee dalkan ka shaqaynayay muddada dheer waan cambaaraynaynaa falalkaas labada ay isku xigaan dhacdada ku xigta waxay tahay amar sharci darro ah oo aan la aqbali karin dhowaanna aan maxkamadda maamulka aan horgeyn doonno oo ka soo baxay afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliya amarkaas wuxuu ku taariikhaysan yahay 23-kii bisha juulaay wuxuuna sheegayaa in saxafiyiinta ka shaqaysa ama ka soo warranta howlgallada booliiska sharciga lala tiigsan doono haddii wax booliisku ay rabaan waxaan ahayn ay soo tebiyaan oo ay ku jirto haddii ay soo tebiyaan burcadnimada iyo khaladaadka ay geysanayaan dadka hubaysan oo qaarkood dharka ciidanka wata qaarkoodna booliiska ama ciidanka amniga ka tirsan yihiin taas oo muujinaysa in la diidan yahay ama la rabo in la leexiyo in dadka soomaaliyeed ay warbaahinta usoo gudbiso xogta dhabta ah iyo waxa dalka ka jira amarkaas soo baxay 23-kii waa amar sharci darro ah oo xaq darro ah cabashaan ka sameynay haddii tallaabo laga qaadi waayena dhammaan dhowaan annagoo ah ururada warbaahinta waxaan tegi doonaa maxkamadda waxaana kiis ku furi doonaa afhayeenka ciidanka booliiska deg deg ayuuna kiiskaas dhowaan u bilaaban doonaa haddii ilaahay idhaahdo waxaan ku baaqaynaa in laga laabto magaalada baydhabo muddo 2 toddobaad waxaa ku xiran oo si weliba
sifaan cadeyn loo haysta saxafi u shaqeeya warbaahinta arladi madaxa banaan muqdisho ku taala oo la yiraahdo xasan cali daawud waxaan ku baaqaynaa in degdeg loo soo siidaayo wariyahaas wuxuu ka mid ahaa saxafiyiinta ka soo horranta arrimaha xuquuqda aadana xarigiisu waa sharci darro horaan u sheegnay wuxuu u dhigmaa afduub sababtoo in maalin cad qofka waddada laga qabsado la xiro qoyskiisu aysan warkahayn qareen uusan haysan sababta loo xirayna uusan garanayn waa xadgudub keliya xadgudub muwaadiniinta ka dhana ma ahan waa xadgudub xuquuqda aadanaha iyo shuruucda dalka iyo kuwa kale ee caalamiga ka dhana waxaa markaa dalbanayna in degdeg loo soo siidaayo gaar ahaan ciidanka nabad sugidda koonfur galbeed oo arrintaas geystay waan aaminsannahay inay wariyahaas meel ku hayaan inay bannaanka keenaan caddaynna ka bixiyaan sababtay u xireen saraakiishii ka dambeysay xarigiisana lala xisaabtamo koonfur galbeed si gaara baryaan cadaadiska wariyaasha iyo warbaahinta waa soo badanay waxaan ku baaqaynaa in arrintaas la joojiyo si gaara dowladda federaalka waxaan ku soo gabagabaynaynaa fahyeenka madaxtooyada soomaaliya oo baryahan shir jaahid qabanayay waa dhaqan fiican in wariyaasha la isugu yeero xog la siiyo oo xogtu ay dadweynuhu gaarto waa arrin fiican waan bogaadinaynaa hase yeeshee dhaqanka ah tahdiidka ku salaysan ee su-aal su-aal ku jawaabta ah ee ah in la isku dayay in damiirka saxafiyiinta lagu dhaawaco la isku dayay ama afhayeenka madaxtooyada isu ekaysiinayo nin aqoonyahan oo wax kasta yaqaano ka jawaabi kara waxaan dalbanaynaa in arrintaas ay joogsato saxafiyiintu waa muwaadiniin xuquuq leh waana in xuquuqdooda sida ay u leeyihiin loo dhowraa afhayeenka madaxtooyadu maaha aqoonyahan wax kasta yaqaana kiisaska qaarkood waxbuu ka ogyahay kiisaska qaarkoodna ma oga sidaa darteed waa inuu xushaa mawduucyada uu ka jawaabayo iyo uusan ku wasan ka jawaabin isaga xaq u leh laakiin marna xaqu ma laha saxafi yimid madaxtooyada oo su-aal keenay inuu su-aashiisa uga jawaabo su-aal kale ama uu handadaad ku sameeyo ama uu isku dayo inuu bahdilaad ku sameeyo arrintaas waa dhaqan aan la aqbali karin warbaahinta soomaaliyeed haddii ay kusii socotana waxaan diyaarin doonaa go-aan degdega arrintaas tallaabo maarata looga qaado ay ku jirto in warbaahintu ay qaadacdo ama iska diiddo shirarka jira ee madaxtooyada ama in warbaahintu ay go-aan ka qaadato shaqsi ah afhayeenka madaxtooyada oo mahadsantihiin bismillahi raxmaan raxiim ustaadku waa mahadsan yahay waxaan isugu nimid maanta inaan ka hadalno oo cambaarayno oo diidno tacadiyada u dambeeyey oo noocyo kala duwan isugu jira hor istaag leh xarig leh handadaad leh oo ka dhana xorriyadda warbaahinta iyo saxafiyiinta soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ka shaqeeya magaalada Muqdisho 23-kii bishan aan ku jirno magaalada Muqdisho saldhigga degmada Dayniil waxaa lagu xiray saxafiga la yiraahdo Anas Maxamed Soomane oo u shaqeeya telefishinka Rays waxaana xariggiisa amray fuliyey afhayeenka ciidanka booliiska Cabdifataax oo kaashanaya taliyaha saldhigga degmada Dayniil sababta loo xiray wariye Anasna waxay tahay inuu ka soo warramay dhacdo xanuun leh oo qoys Soomaaliyeed laba ka mid a gabdhahoodii ay waayeen oo booliiska ay u cawdeen oo ay sheegeen in ilmahoodii ay la-yihiin halkii caawimaad ay heli lahaayeen qoyskaasi waxaa markii ugu horreysay afhayeenkii booliiska uu xiray oo uu amray in la xiro wariyihii arrintaa ka hadlay kadibna waxay handadaad ciidanka booliiska ugu dareen qoyskii dhibaatada ku dhacday oo labadii gabdhood ee dhibanayaashaha iyo aabahood oo la yidhaahdo Cabdulaahi Cismaan Abkow la xiray taas waxay muujinaysaa booliiska Soomaaliya gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho inaanay shacabkan u haynin amni iyo nabadgelyo ee ay u hayaan keliya handadaad iyo cagajugleyn mana aha markii labaad oo dad muwaadiniina oo dhibbanayaal ah oo warbaahintu dhibkooda ka hadashay inta warbaahintiina la weeraray dhibkiina dadkii muwaadiniinta ahaa dhibka gaarayna handadaad loogu daray waxaa ogtihiin dhacdadaas dhacdada ka horreysa waxay ahayd tii ka dhacday degmada Howlwadaag oo qoys Soomaaliyeed oo burcad ay heshay hubaysan oo booliiska u dacwooday saxaafaddii ka hadashayna la qaqabtay la xiray wariyaashii ka socda Raadiyo Risaala qoyskii dhibaatada sheegtayna lagu qasbay inay mar kale hadlaan oo muuqaal laga duubo sidaasi la mid ayaa mar kale qoyska degmada Dayniilana lagu sameeyey arrintaas aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay sababtoo ah waxay muujinaysaa in dadku ay hadda kadib ka carari doonaan inay cabasho keenaan oo ay dhib ka sheegtaan ayay ka carari doonaan warbaahinta sababta loo beegsanayna waxay tahay in la aamusiyo oo aysan ka hadlin dhibaatada jirta xilli amni darrada ka jirta caasimadda ay sii badanayso
dhacdada ku xigta waxay tahay maalintii shalay ee ahayd 27-ka bisha saxafiyiinka socday warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan ayaa laga hor istaagay inay ka soo warramaan dhacdo ka dhacday degmada dharkeenley halkaas oo la sheegay qarax inuu ka dhacay sida warbaahintu ay qortay saxafiyiintu meesha tagayna waxaa loo diiday inay ka soo warramaan ama dhacdadaas ay soo sheegaan sida xaqiiqdu u jirto amarkaasna waxaa bixiyey oo hor istaagga ah booliiska degmada dharkeenley waxaana goobta ku sugnaa taliyaha booliiska gobolka banaadir farxaan qarole oo isagoo bixiyey amarka sidaa xogta ku helnay hor istaagga saxafiyiinta lagu sameeyey horeyna aan u ogeyn tacadiyada isdaba joogga ah iyo dulmiga uu ku hayo saxafiyiinta soomaaliyeed ee dalkan ka shaqaynaya muddada dheer waan cambaaraynaynaa falalkaas labada ay isku xiga dhacdada ku xigta waxay tahay amar sharci darro ah oo aan la aqbali karin dhowaanna aan maxkamadda maamulka aan horgeyn doonno oo ka soo baxay afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliya amarkaas wuxuu ku taariikhaysan yahay 23-kii bisha juulaay wuxuuna sheegayaa in saxafiyiinta ka shaqaysa ama ka soo waranta howlgallada booliiska sharciga lala tiigsan doono haddii wax booliisku ay rabaan waxaan ahayn ay soo tebiyaan oo ay ku jirto haddii ay soo tebiyaan burcadnimada iyo khaladaadka ay geysanayaan dadka hubaysan oo qaarkood dharka ciidanka wata qaarkoodna booliiska ama ciidanka amniga ka tirsan yihiin taas oo muujinaysa in la diidan yahay ama la rabo in la leexiyo in dadka soomaaliyeed ay warbaahinta usoo gudbiso xogta dhabta ah iyo waxa dalka ka jira amarkaas soo baxay 23-kii waa amar sharci darro ah oo xaq darro ah cabashaan ka samaynay haddii tallaabo laga qaadi waayena dhammaan dhowaan annagoo ah ururada warbaahinta waxaan tegi doonaa maxkamadda waxaana kiis ku furi doonaa afhayeenka ciidanka booliiska degdeg ayuuna kiiskaas dhowaan u bilaaban doonaa haddii ilaahay idhaahdo waxaan ku baaqaynaa in laga laabto magaalada baydhabo muddo 2 toddobaad waxaa ku xiran oo si weliba sifo aan caddayn loo haystaa saxafi u shaqeeya warbaahinta arlaadi ee madaxa bannaan muqdisho ku taalla oo la yidhaahdo xasan cali daa'uud waxaan ku baaqaynaa in degdeg loo soo sii daayo wariyahaas wuxuu ka mid ahaa saxafiyiinta ka soo warranta arrimaha xuquuqda aadana xarigiisu waa sharci darro horaan u sheegnay wuxuu u dhigmaa afduub sababtoo in maalin cad qofka waddada laga qabsado la xiro qoyskiisu aysan warkahayn qareen uusan haysan sababta loo xirayna uusan garanayn waa xadgudub keliya xadgudub muwaadiniinta ka dhana ma ahan waa xadgudub xuquuqda aadanaha iyo shuruucda dalka iyo kuwa kale ee caalamiga ka dhana waxaa markaa dalbanaynaa in degdeg loo soo sii daayo gaar ahaan ciidanka nabad sugidda koonfur galbeed oo arrintaas geystay oo aan aaminsanna inay wariyahaas meel ku hayaan inay bannaanka keenaan caddaynna ka bixiyaan sababtay u xireen saraakiishii ka dambeysay xarigiisana lala xisaabtamo koonfur galbeed si gaara baryaan cadaadiska wariyaasha iyo warbaahinta waa soo badanay waxaan ku baaqaynaa arrintaas la joojiyo si gaara dowladda federaalka waxaan ku soo gabagabaynaynaa afhayeenka madaxtooyada soomaaliya oo baryahan shir jaahid qabanayay waa dhaqan fiican in wariyaasha la isugu yeero xog la siiyo oo xogtu ay dadweynuhu gaarto waa arrin fiican waan bogaadinaynaa hase yeeshee dhaqanka ah tahdiidka ku salaysan ee su-aal su-aal ku jawaabta ah ee ah in la isku dayay in damiirka saxafiyiinta lagu dhaawaco la isku dayay ama afhayeenka madaxtooyada isu ekaysiinayo nin aqoonyahan oo wax kasta yaqaano ka jawaabi kara waxaan dalbanaynaa in arrintaas ay joogsato saxafiyiintu waa muwaadiniin xuquuq leh waana in xuquuqdooda sida ay u leeyihiin loo dhowraa afhayeenka madaxtooyadu maaha aqoonyahan wax kasta yaqaana kiisaska qaarkood waxbuu ka ogyahay kiisaska qaarkoodna ma oga sidaa darteed waa inuu xushaa mawduucyada uu ka jawaabaa iyo uusan kuwoosan ka jawaabin isaga xaq u leh laakiin marna xaq uma laha saxafi yimid madaxtooyada oo su-aal keenay inuu su-aashiisa uga jawaabo su-aal kale ama uu handadaad ku sameeyo ama uu isku day inuu bahdilaad ku sameeyo arrintaas waa dhaqan aan la aqbali karin warbaahinta soomaaliyeed haddii ay ku sii socotana waxaan diyaarin doonaa go-aan degdeg arrintaas tallaabo maarata looga qaado ay ku jirto in warbaahintu ay qaadacdo ama iska diido shirarka jira ee madaxtooyada ama in warbaahintu ay go-aan ka qaadato shaqsi ah afhayeenka madaxtooyada oo mahadsantihiin